marka waa salaamaya dhammaan dhageystayaasha idaacadda kulmiye iyo weli cabdiqani saa la socotid sawiradaad ka aragtay soo dhaweyntii madaxtooyada labaad ee caasimada labaad ee Kenya Mombasa waxaa loo sameeyey state ama mataqaan VIP da dowladnimo inkastoo mataqaana protocolku aanu ahayn protocol waxa leeyahay booqasho daleed aanu ahayn oo aan madaafiic la ridin oo aanay ciidamo jirin haddana reception madaxweynaha loo sameeyay oo arintu prime ministerka uu madaxweynaha ahaan uu inuu hoggaaminayo siyaasadda dalka Soomaaliya prime ministerka problem labada dalna in badan carqalad ka taagnayd marka waa markii ugu horeysay marka farmaajo laga yimaado ree wasaaraha khayr inkastoo uu 2000 iyo waxaan maleynaya 20kii uu safar ugu dambeeyay ku tagay haddana hoggaamiyaha Soomaaliyeed muddo sanad iyo dhowr bilood oo markii ugu horeysay oo qof Soomaaliya leader ka uu ka booqdo marka si fiican baa loo soo dhaweeyay waayay su'aasha kale dadan is weydiinayaan warka hadda soo dhacay ku saabsan in qoraalka warsaxafada ka soo baxay dawladda Kenya lagu leeyahay Kenya waxay soo dhaweeyneysaa in xiriirka diblomaasiyada la soo celiyo iyadoo sidoo kale codsanaysa in kiiska badda si wanaagsan loo xaliyo halka ra'iisul wasaaraha Roble khudbadiisa qayb ka mid ah oo ku soo hadal qaaday in kiiska badda laga doorsugayo kaliya go'aanka maxkamadda caalamiga arintan oo hadalhaynta taagan maalmahan ah dajir caalam bal arrimaha diblomaasiyada marka loo eego si ku socdaan maxaa laga la bixi karaa marka waxa weeye arinta maxkamadda caalamka oo dalalka caalamku ama xuduudka dhuleed ama xuduudka badeed isku qabsado proseskaasi ilaa 2016kii ilaa hadda 2020ka go'aanka 4 bilood oo soo gaarinayba yiraahdeen wax badanna Kenya kama bedeli karto wax badanna Soomaaliya kama bedeli karto go'aanka ugu dambeey hadda maxkamadda ay hor yaalla arintaas waa arin caalami ah ee labada dal way ka wada hadli karaan si uga faa'iideysan karaan khayraadka badda khayraadka dhulka isdhexgalka bulshada isdhexgalka socdaalka waa la sameysan karaa xiriirka ay sameystaan sida Mexico iyo Mareykanka Canada oo kale Kenya iyo Ethiopia Soomaaliya xiriir way sameysan karaan hadda arintu meel xun bay taagnayd waxay taagnayd xuduud bay taagnayd waxay taagnayd in diyaaradaha Kenya ay Soomaaliya duqeyaan waxay taagnayd in mataqaanqaadkii Kenya la joojiyo waxay taagnayd in dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyo marka bal hadda hoos in safaaradii la kala qaato marka hadda safaaradii waa la furay arinta badara inkastoo dhulka badda iyo xuduudka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi jirin haddana waxaa jirta qodob adag oo noor yaalo ah 6162 Arusha Agreement oo dhulka NFD la yiraahdo aan wada hadal ka sameynay ayaa wuxuu dhibaato ku yahay wuxuu ku beegan yahay xuduudka badeed ee Kenya sheeganayso marka dhulka Soomaaliyeed ee Kenya naga haysato iyo badda ay sheegayso way ilmay wada socdaan marka dawladda Soomaaliya taas dhar xujo ku ah ma dhulka ayaa Kenya la siiyay mise badda ayaa la siinayaa ee hadda si ay ku socoto arintu waa arin caalami ah ee dadka Soomaaliya iyo dadka Kenya waxaan u maleynayaa inay waxyaalo badan ka wada hadli karaan iyadoo aan badda Soomaaliya lagu soo xadgudbin waayay kulankan noo caalamuhu soo shaca baxay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay haddana dhacay asaate xogaha hor dhacay sheegayaan ama waxa uu dambeeyay sheegayaan in ila London laga soo shaqeynayay sida hadda uu dhacay iyo sida loo hadalhayay wax farqi ah u dhaxeeya ama wax saameyn ah isbeddel dhamaya ma jira wax dib u tamaashada madaxweynaha farmaajo ee xil ka dhamaaday ree wasaaraha Roble ee wasiirka Gaashaandhig oo hadda la socda wasiirka arrimaha dowladda la socda wasiirka carab oo waxbarasho la socda intuba Kenya carooda degan Kenya dadba u degan Kenya way degbay kasoo qaybay xiriir fiican ba Kenya la lahayeen gaar ahaan farmaajo lobbying kasoo galay marka jirsa siyaasiinta Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo dhan hadda waxyaalaha socda annaga dadka reer Soomaaliya ka falqooda arinta Kenya in heerka gaarto maanu jecleyn arrimaha doorashada fara ay soo dhex gasho arrimaha Kenya in qaadka oo suuqa xorta ah oo qaadka Kenya soo Soomaaliya keenin karo ka Kenya la keenin Ethiopia la keenin karo waxyaalaha hadda cusub ee ra'iisul wasaaraha Roble uu bilaabay in culayska diblomaasiyadeed Soomaaliya uu ka yareeyo oo uu Masar tago oo Saudiiga tago oo Imaaraadka tago oo uu Djibouti tago oo uu mataqaana Kenya tago waa fursad doorashooyinkeena culayska uga yaraanaya waa in dhinaca positive laga dareemaa ma aha in arinta badda arinta baddu waa arin caalami ah oo badda Soomaaliya badda Oceanka ay ku leedahay
وحدود بدات كده عرك يدولك هذاني الصومالي دول لهن دلهن ويجرتا شعبهن ويجرتا بركة أنا مرة أمر إن ما يعرفن تبدا إنه متى قاعد نجرو أكيد ويدور يسمعين ولا حال لقى السمايو قاب كسر نقطة ما خيرنا كود فائدة سنة ما جرى عصير عن كفائدة سنة ما عن كفائدة سنة حرير كي يلنا هسوا في يوتشر كمرك يعرف الدكتور هذا الوزارة رابل واحد وشيء يا إنه علاس كدولة سيد الصومالي كي يريو سعر الدور الشلا أنا لسه خلافي مرحبا سلام يا دمان تجيستياش إذا عدد كل مية يوري عبد غني سألت سعودي صور هذا الكارك تي سودوينتي من حطويرة اللبات عاصمة اللبات كينيا بومباسا وحلو سمي استيت أمام في أي بي دولة نمو إنك استوى متقا أن بروتوكول كأنو هين بروتوكول وحلي هذا بوقشط دلائل أنو هين وأن مدافع الريدين وأنا علم جرن هذا أنا ريسبشن مدحوينا لوسميجي أو أرنتو برايم مينستر كا ومدحوينا هن وإنه فجامين يو سياسة دلك الصومالية برايم مينستر روبل لما دلنا إم بدل عرق ذلك تاجنيد مركا وأمريكا يقول رئيس مركا فرماجة لقي مادو ري وزارة خير إنك استوى لبضة كوني وحمل أنا يلبعتن كي وسافر جودا بيجودتي هدنا وجميع الصومالي مدة سنة يدور برال وأمريكا هو الرئيسي وقف الصومالي اللي ذكر وكي يبغى هذا مركا سيف عمله سلوي ويا هاي سؤالك هذا بالنسبة لنا يا ورك هذا صار عايق صابسن إن قرالك وصحفيتك صباح دولة كينيا لقول هاي وكين يوحي سود وين يسا إن حريرك الدنواسيد اللي سوء عليو يدو سيدوك العطسانة يسا إن كيسك بدا سيوان أكسان لو حليو حالك ريد الوزارة الرابلة قد بدي سيخي كميدا وقصو هذا القاضي إن كيسك بدا لقدر رسوك يوكلية قواك حكمة عالميقة أرينتان أو هذا الهين تتاقن مالمهان دنجر عالم بالأرمه الدنواسيد مرك الله يقصيح قصو عدان محا لقلب بحكرا marka waxa weey arinta maxkamada caalamka oo dalalka caalamku ama xuduudka dhuleed ama xuduudka badeed isku qabsado prosesskaasi ilaa 2016kii ilaa hadda 2020ka go'aanka 4 bilood oo soo gaarinay bay yiraahdeen wax badan Kenya kama bedeli karto wax badan Soomaaliya kama bedeli karto go'aanka ugu dambeeyay hadda maxkamada ay hor yaalla arintaas waa arin caalami ah ee labada dal way ka wada hadli karaan si uga faa'iideysan karaan khayraadka badda khayraadka dhulka isdhexgalka bulshada isdhexgalka socdaalka waa la sameysan kara xiriirka ay sameystaan sida Mexico iyo Mareykanka Canada oo kale Kenya iyo Ethiopia Soomaali xiriir way sameysan karaan hadda arintu meel xun bay taagneyd waxay taagneyd xuduud bay taagneyd waxay taagneyd in diyaaradaha Kenya iyo Soomaali duqeyaan waxay taagneyd in mataqaanqaadkii Kenya la joojiyo waxay taagneyd in dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyo marka bal hadda hoos in safaaradii la kala qaato marka hadda safaaradii waa la furay arinta badara inkastoo dhulka badda iyo xuduudka Soomaaliya aan lagu soo xad gudbi jirin haddana waxa jirta qodob adag oo noor yeelo ah 6162 Arusha agreement oo dhulka NFD la yiraahdo aan wada hadal ka sameeyney ayaa wuxuu dhibaato ku yahay wuxuu ku beegan yahay xuduudka badeed ee Kenya sheeganayso marka dhulka Soomaaliyeed ee Kenya naga haysto iyo badda ay sheeganayso way wada socdaan marka dawladda Soomaaliya taas ka xujo ku ah ma dhulka ayaa Kenya la siiyay mise badda ayaa la siinayaa ee hadda shay ku socoto arintu waa arin caalami ah ee dadka Soomaaliye iyo dadka Kenya waxaan u maleynayaa in waxyaalo badan ka wada hadli karaan iyadoo aan badda Soomaaliya lagu soo xad gudbin way ay kulankan noo caalamuhu soo shacabahay dhowrkii maalmood ee u dambeeyay haddana dhacay asaatay xogaha hor dhacay sheegayaan ama waxa uu dambeeyay sheegayaan in ila London laga soo shaqeynayay een sida hadda uu dhacay iyo sida loo hadalayay wax farqi ah u dhaxeeya ama wax saameyn ah isbeddel ah ma jira waxa laba tamajir madaxweyne farmaajo xil ka dhamaaday ree wasaaraha Roble ee wasiirka Gaashaandhig oo hadda la socda wasiirka arrimaha dowladda la socda wasiirka carab oo waxbarasho la socdo intuba Kenya carooda degan Kenya dadba u degan Kenya way degbay kasoo qaybay xiriir fiican ba Kenya la lahayeen gaar ahaan farmaajo lobbying kasoo galay marka siyaasada siyaasinta Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliya iyo dadka Soomaali oo dhan hadda waxyaalaha socda anaga dadkeena reer Soomaali ka falqooda arinta Kenya in heerka gaarto ma aanu jecleyn arrimaha doorashada ay soo dhex gasho arrimaha Kenya in qaadka oo suuq xorta
oo qaadka keenay soo Soomaali keenay karo ka keenay Ethiopia keenay karo ee waxyaalaha hadda cusub ee ra wasaare roobl u bilaabay inuu culayska dulbaasiyadeed Soomaaliya uu ka yareeyo oo uu Masar tago oo Suuudiga tago oo Imaaraadka tago oo uu Djibouti tago oo uu mataqaana Kenya tago waa fursad doorashooyinkeena culayska uga yaraanaya waa in dhinaca positive laga dareema ee ma aha in arinta badda arinta baddu waa arin caalami ah oo badda Soomaaliya ee badda Oceanka ay ku leedahay waa xuduud badeedkeeda cirka iyo dhulka haddana Soomaaliya dowlad lahayn dal ahaan way jirtaa shacab ahaan way jirtaa marka aanu marna u maleen maayo arinta badda inuu ma taqaan jiro ee Kenya way doonaysaa in wadahadal laga sameeyo qaab kasta noqoto ma kheyrada ka wada faa'iideysana ma ganacsigan ka faa'iideysana maxaan ka faa'iideysana xirirka yeelana taas waa future-ka markay ay arintu degto ee hadda ra wasaare Roble waxa uu sheegayaa inuu culayska dulaasiyada Soomaaliya ka yareeyo si aanay doorashada aanu isugu khilaafin.